ما شاء الله كفيو محمد إلشون هدي أنا ويانا وحا وقاد ونتان لا شيء إيش بين حكومة المدن ما شاء الله بكتي أرتا أنا قبارا مدوة سعني مدوة كمان سعني قبلي أنا أيضا شيء معناها وحير وحنا صدق قال معناها فهم وير من مدوة سعني كذب قبل ما حي هذا أنا صاحب هذا هذا تحرك ديار أمي أنت صوصان سوى سعني معناها صاحب معي أنا إذا في نقل قاعد عمل marba haddii aad aaminsan tahay jacayl dartiis in aad naftaada u dhibaataysid naftaada u goysid waxaad kaloo awoodaa qofkaas kale naftiisana in aad dhaafisid waayo waxa ku haya ma ahan jacayl ee waxa ku haya xaalad nafsiyan waa mid ka mid ah cudurrada ku dhaca maskaxda waxaadna u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu gaarsiiyo meeshii lagugu badbaadin lahaa waxaa laga yaabaa qofkan in uusan xilligan dareensaneyn waxa uu sameynayo ama falalka ka imaanayo waayo maskaxdiisa maba fadhisaba saas darteed waxaa loo baahan yahay dadka ehelkiisa ama waalidkiisa ee iminka gacanta ku hayo inay badbaadiyaan kana badbaadiyaan inuu naftiisa khatar u geysto amaba gabadha uu leeyahay waa jeclahay in uu dhibaateeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isku soo laabad wanaagsan magacayga waa Firdowsi Cabdulle channelka aad iga daawanaysaana waa Kaaha Nolosha waxaan soo daawaday muuqaal wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ibraahim Xaashi Cilmi oo ku sugan magaalada Guraceel haddaba maalmahan Guraceel waxay noqotay goob jacayl jacaylku waa wax loo baahan yahay waa nolosha waana farxad iyo deganaansho balse jacaylka marka uu dhaafo xadkiisa waxa uu dhibaateeyaa qofka jacaylka hay isagana wuu is dhibaateeyaa qofka uu jecel yahayna wuu dhibaateeyaa wuxuu gaarsiiyaa xaalad qofkaas uu ka neefsan waayo haddii la diidana uu isku dayo inuu qofkii dhibaateeyo waxaan aragnay wiil dhalinyaro ah oo qiyaastii 22 jir ah ku sugan magaalada Guraceel inuu isku dayay inuu isdilo isagoo waliba la soo indhacad oo leh kifaayo haddii aan waayo waan isdilayaa oo wali go'aankaas isdilitaanka ah waa uu ku adkeysanaya hadda si kastoo loola hadlo Ibraahim ma ku soconayaan fariimaha ee la gaarsiinayo saas darteed waxaan jeclaan lahaa fariintan inay gaarto waalidka Ibraahim ee gacanta ku haya iyo dhalinyarada saaxiibadiisa nasiib wanaag ayagu la sheegay in ay badbaadiyeen xirxireen si uusan u fakan run ahaantii waa arrin cajiib ah marxaladda uu ku sugan yahay Ibraahim dad badan oo adduunka ku sugan waa ay soo maraan dhibaatada ugu badan ma ahan Ibraahim inuu kaliya jacayl kaliya dareemayo Ibraahim waxa uu gudaha ka dareemayaa oo dhibaatada ku hayo waa diidmada ay diida gabadhi uu jeclaa qofka markii la diido dadka qaarkood way aqbalaan oo si fudud ayay ku aqbalaan diidmadaas dadka qaarkoodna uma cuntanto diidmada la diido darteed ayay waxay isku dayaan in ay qofkaasi xakameeyaan ku qasbaan qofka inuu qasab ku jeclaado qasab wuxuu uu doonayo uga hel marka xaaladda diidmada ah ayay dadka qaarkood siyaabo kala duwan uga falceliyaan marxaladda hadda wiilkan uu ku sugan yahay waxa uu cuntami la gabadhi uu sheegay inuu xiriir la lahaa in ay tiraahdo kuma rabo run ahaantii way dhici kartaa qofka fikradiisu uu isbedeli karaa oo sida shalay uu ku ogolaado ayuu maanta gadaal uga bixi karaa wixii idinka dhaxeeyay marka in lagu diido darteed ma aha inaad adiga isku dhibaatayso amaba laga yaabo inaad qof kale u dhibaatayso saas darteed haddii aad marxaladaas gaarto waxaad u baahan tahay xaalad degdeg ah gurma degdeg ah ayaad u baahan tahay Soomaaliya sida la og yahay cudurrada ku dhaca dhimirka aad iyo aad ayuu ugu fara badan yahay warbixino dhowr sano ka hor la soo saaran saddexdii qofba Soomaalida meel isugu timaada qaar kamid ayaa waa la xasaasaya jirta mana hubo cadadkii ay ahayd laakiin xaaladda wiilkan waxay ka agdhowdahay xaalad la yiraahdo obsession wax la dhahay gaalada yiraahdaan Soomaali aan waa raadi laakiin waa waay balse qofku wax ayuu ku dhagaa waxaas hadii uu waayo wuxuu isku dayaa qofka inuu kontaroolo helo hadii aan waayana waxaasan sameynaya waana xaalad run ahaantii khatar ah oo khatarteeda leh ha fiirinin Ibraahim maanta kaliya inuu asaga isku dayay inuu isdilo ay u suurtagali weysay waxa laga yaabaa bari inuu isku dayo ama bari dambe hadii ay dhacdo gabadhi inay tiraahdo nin kale guursanaa xataa inuu gabadhi dhibaateeyo ama ninka guursanayo uu weeraro uu dhibaateeyo waa wax dhici kara wax adduunka ka dhacana way tahay marka waxay u baahan tahay
arrintiisa dadka gacanta ku haya in ay si fiican arrintaas uga fikiraan ninkan xaaladda uu ku sugan yahay ma ahan xaalad deganaansho ma ahan xaalad uu asaga isxukumi karo farqiga u dhexeeyana jacaylka dhabta ah ee qofka uu dareemayo iyo kan dhayalka ee filimaanta laga daawado ee qofka waa isdilaada iyo waa isyeelaada iyo waxaa u malaysaa inay nagu badan yihiin marka waxaan rabaa talooyin yar in aan la wadaaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga yaabo inay ku fikirka yihiin ee wax fiican la tahay amaba hadda buunbuuninayo wiilkan jacaylka isku dili rabay gabadha sunta cabtay wiilka saanta is yeelay gurceel magaalo jacayl ay noqotay oo dadku isku dhibaateynayaan jacaylku waa la wada jecel yahay wax walba in la jeclaado laakiin wuxuu u baahan yahay xad inaad xadaysid inaad naftaada ka adag tahay oo aad garwaaqsatid inaad dareenkaaga xakameyn kartid mar haddii aadan dareenkaaga xakameyn karinne ogow dareenkaaga ayaa ku dhibaateynayo qof kasta oo agtaada joogana dhibaateynayo tan diidmada ee wiilkan wuxuu u baahan yahay sideedaba in loo raadiyo goob caafimaad oo dhakhtar dhimirka in lagu raadiyo waayo markaa muuqaalkiisa sii fiiriyey waxaan anima ihi dhakhtar mana ihi qof qabiir ku takhasusay arrimaha caafimaadka laakiin waxyaabo yaryar oo aan dareensanahay ayaan ka arkay muuqaalkiisa markaan sii fiiriyey wiilka maanta dhan qoorta ayuu saas ayuu leeyahay waxayna u muuqataa in calaamadahaasayte lagu arko dadka dhimir ahaanta ka xanuunsana dadka depressionka qabo kaleetood ama dadka dhafarku intuu ku batay ayaga dhan maskaxdooda aysan fadhinin ayaan ka dareemay inuu ku sugan yahay saas darteed waxaa ila fiicnaan lahayd in walaalihiis ama saaxiibadiis ay la raadiyaan meel dhakhtar caafimaad ah xaaladiisa si wax looga qabto tan kale asaga ayay qusaysaa haddii amaba qof kasta oo asaga xaaladiisas ku sugan ee isla jaceylkaaga dartiis ayaad dhibaato isku gaarsiin lahayd ama isku gaarsii ku fikiraya waxaan dhihi lahaa haddii lagu diido ama wax kasta oo aad u baahatid sida aad rabta aad u weysay ka dhexbax mawjadi aad ku jirtay daawada sideeda gacantaada ayay ku jirtaa raadso bey'adda hadda aad ku jirtid ee kusoo xasuusinaya ee kugu soo celcelinayso xaaladda aad ku sugan tahay si aad u bogsooto waxaad u baahan tahay meesha aad ku bukooto inaad ka tagtid ka dhaqaaqdid ka fogaatid wax walba oo qofkaas soo xasuusinaya ama danqinaya boogtaada waxaad u baahan tahay marka si aad u bogsootid inaad dad kale oo khibradda xaaladda hadda aad ku sugan tahay hore u soo maray in aad weydiisatid caawimaad waxyaabihii ayaga u hirgalay ee ku bogsoodeen waxay kaa caawinaysaa afkaaro qaldan oo maskaxdaada kusoo dhacdhacaya inay ka hortagto sida tan hadda inaad isdishid waxaa laga yaabaa inuu xaafadaada ka agdhow yahay qof asagana saasoo kale diidmada soo maray balse ay u fududaatay inuu ka gudbo la sheekayso qofkaas waxay uu ku bogsooday marka adigana waad bogsoonaysaa tan kaleetood waxaad u baahan tahay in aad raadsatid oo muhiim ah dhakhtar caafimaad waayo qofka markuu fikira maanta inuu isdilo waxaa dhici karta berri inuu haddana ku fikiro maxaa ku gaarsiiyey in aad isdishid amaba aad ku fikirtid in aad raadisid wax adiga naftaada dhibaateyn kara muuqaalka waxaan ka arkay in wiilka korkiisa dhaawacyo dab ah uu gabadha magaceeda kula qoray ama waxyaabo noocaas kula qoray isdilka isku dayay hadda waxaa ugu horeysay isdhibaateyn uu naftiisa dhibaateynaya dad waxaa jiro ayagu markay dhibaato dareemaanba iscanjeesto isqanjuruufto ama wax qaato korkooda ku xoqo run ahaantii ma ahan wax oo wax xaalad maskixiyan ahaan waay wiilkan marka inta uusan sheegin inuu isdili rabay uu xeraga qaadan uu bixin ka hor waxa uu korkiisa ku qorqorayay dab ayuu ku qorqorayay oo isdhibaateynayay marka sheekadiisa maanta mayse soo bilaabanna hore ay u socotay saas darteed waxa uu asagu khatar ugu jiraa in xataa gabadhaas uu dhibaateeyo waxa uu aaminsan yahay in gabadha inuu helo ayna diidi karin asaga kaliya uu leeyahay haddii ay saas kusii socotana xaaladiisa way sii darsanaysaa oo gabadhaasna nafteeda khatar ayuu gelinayaa marka saas darteed wiilkan waa u muhiim in loo raadiyo dhakhtar caafimaad oo maskixiyana oo dhimirka ah tan kale ee magaalada jacaylka aan idinla kaftama reer gurceele filimaanta hindiga ayaad badsateen reer muqdisho ayaa ebel waxaa la dhihi jiray
filimaanta zaa'idku ayagaa lagu yaqaano oo xiliyo hore fiirsan jiray oo jiljaleec hadallada jiljilcan anaga marka gobolada waxaan uga naqaana hadallo ad adag iyo aan dhihi jiray marka jacaylka haddaad kusoo biirtaan welcome to the love balse jacaylka ha isku dhibaateynina musalsal cusubna ha noo soo dejinino magaaladii sunta magaaladii la isku dilaya magaaladii wiilka isku daldala magaalada ha qaadanina waxyaabaha noocaas oo kale ah dhammaan dhalinyarada hadda ku cusub jacaylka ee raba inay noolaadaan la jeclaado ayagu wax jeclaadaan mar walba jacaylku waa wax farxada waa dareen farxad leh laakiin waxa markay bataan xadkii way ka baxaan wax walba oo farabato dhar walba oo farabato waa fuud xaraareya marka haddii aad jacaylka ka badbadisiin dhibaatay leedahay waxbaad jeclaatay way socon waayeen bartaas uga har noloshaada way cusub tahay beriyaad wax kala jeclaan kartaa waxaan wax ka fiicanaad beri heli kartaa ama qofka kaamaba heli karaba hadduu qofka kaa helin maxaa ku sameynay qofka adiga waad jeceshaa laakiin qofka kaama helin haddii aad soo jiidan weyso siyaabo basar aad kusoo jiidan weyso qofkaas ka har hadhihin marka noloshayda qofkaas waa dhibaateynayo dad waxaa jira anaga hadda ma naqaano soomaalida laakiin waxaa aragnaa badanaa waxay dhacdaa marka nin iyo naag isqabo kaleetood ay naagta furooyinka dalbato ama naagtii cararto rabto inay nin kala guursato in ninkii uu soo cararo uu dilo markaas ninkii wuu maseero naagta wuu dilay wax caadiya anaga agteena ka taha run ahaanti caadi ma ahan waayo qofkan waa qof oo dhimir ahaan xanuunsan waa qofka intuu ku fikirayo inuu asaga isdhibaateeyo ama qof dhibaateeyo waa xaalad marka anagana xaaladda dhimirka maskaxiyan dad waa u badannahay waana macquulo waxaan ku jirnaa marxalad ilaahay ogyahay 30 sannadood iyo ku dhowaad amaba kasii badan waxaan ku jirnaa xaalad oo aan deganaanan lahayn dhibaatooyin dagaalo sokeeye barakac abaaro waxyaabo badan oo burbur ahaan ku jirnaa marka xaaladda aan ku jirno iyo bey'ada hadda aan ku noolnahay way isaameynayaan saas darteed waxaa fiican marka qofka hadiiba uu isaga shakiyabo inuu qofkan zaa'id ku yahay uu ka harsan karin oo maskaxdiisa mar walba inaad raadsatid walaal caafimaad raadsatid qof ku caawiya qof ku garab istaaga ha gaarin go'aano qaldan naftaadana mar walba ogow inay nafaha kaleetood ka qiimo badan tahay markaad adiga isjeclaato ayaadna qof kale jeclaan kartaa qof naftiisa dayacay tu kale waxba uma taro haddaad dhimatid gabadhaas ninkay guursan lahayd berito way guursanay marka naftaada ha dilin gabarihii aadna sun ha cabin wiiliyaho adigana jacaylka qalad ha ka fahmin jacaylkana ma ahan filin hindi oo dhammaada atoorihii iyo atriishadii maanta markay dhintaan filin kale ayagoo socdaan oo wadaan yaana maxay ahayd ha ka dhigina intaas ayaan kusoo koobayaa fariinteeda inta aan barnaamijkan mid lamid ku kulmeen waxaan idin leeyahay maalinta ha idin macnaato sii sheer gareeya barnaamijkan commentiska iigu dhaafa wixii fikradihiina oo aad qabtaan wabilaahi